hal ku dhiga shirkan oo ahaa aan dubno colaadda oo aan beerno nabadda ayaa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug, waxaana ka qayb galay madaxda maamulada degmooyinka gobollada mudug iyo galgaduud, saraakiisha hay-adaha amniga, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada. maadaama ay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiintu ay soo qabanqaabisay shirkan, ayaa waxaa daahfuray muuse abshir cabdi oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda. agaasimaha ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dib u heshiisiinta qaran, waxaana uu tilmaamay in ay dadaal badan ku bixinayaan sidii ay dalka oo dhan uga dhici lahayd dib u heshiisiin qaran. waxaan rabaa inaan yar ka taabto hannaankan qorshahan maanta idin hor yaalla. wuxuu soo maray waddo ay ka soo bilaabatay muddo ilaa 3 sano laga soo shaqaynayay. habeenkii halkan aan joogna ayaan ka sheekaynay dib u heshiisiinta meesha ay ka timid. aawana wax yar baan ku celinayaa. dib u heshiisiinta waxay xoog yeelatay dowladda ilaa mudday ku soo jirtay, laakiin waxay xoog yeelatay dowladdan hadda dhisan ee 3 sano hadda maraysa ayaa waxay ka dhigtay, waxay xoojisay waxaa la yidhaahda dib u heshiisiinta. waxay ku soo dartay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ayaa la oran jiray, waxaa lagu daray wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. taasi waxay keentay in xoog la saaro wixii la oran jiray dib u heshiisiin oo lasoo nooleeyo, maadaama dalku colaad fara badan iyo dhib fara badan ay gashay uu soo maray. waxaa loo baahday in dib u heshiisiin dalka laga sameeyo. arrintaa ayada ah wasaaraddu waxay u qabatay markiiba khubaray u qabatay waxay yidhaaheen, waxaa la yidhi khubaro ka hadasha dib u heshiisiintan qaabka ugu fiican ee loo habeyn karo oo soomaaliya dib u heshiisiin loo gaadhsiin karo oo colaadii dhammaystirtay sideedii nabad loogu dhammaystiri lahaa. arrinka iyadaa waxaa loo qabtay khubaraa loo qabtay, shirar badan bay qabteen, cilmi badan bay ururiyeen. muddadaasoo soo socday dowlad goboleedyada waa la soo mariyey, dhowr jeer baa lagu noqnoqday. hannaankii dib u heshiisiinta wixii laysla soo gartay oo ahaa soomaaliya waa tii colaadi dhacday ee qaabkee u heshiin karna oo loo heshiin karaa qaabkaasaa la soo ururiyey. wixii lagu dari karaa lagu daray, waxaa loo gudbiyey golaha wasiirada, waa soo ansixiyeen. mar hadday soo ansixiyeen aragtidii khubarada iyo waxgaradkii dhammaan soomaaliya jooga cid walba kala laga soo qaaday oo shirar waaweyn oo ay dhacday oo ilaa 700 oo qof lagu casuumay baa ka mid ahaa, marka ma xisaabi karo meelaha ay soo shirarka dhacay. shirar fara badan bay ahaayeen. waxaan leeyahay shirku waa inoo furan yahay. dhinaciisa Saleeban Cabdulaahi Xasan, xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka dowlad goboleedka galmudug, ayaa carabka ku adkeeyey in bulshada reer galmudug ay u baahan yihiin dib u heshiisiin qaran, isla markaana ay kala shaqaynayaan wasaaradda iyo dhinacyada kale ee arrintan ku howlan. wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta barnaamijka meeshaan ay ku qabatay, waxaan u malaynaa barnaamij baa bulshada reer galmudug ay baahi weyn u qabto, loona baahnaa xilligiisina kusoo aado waaye. wasaaradda dhiggeeda ah ee dib u heshiisiinta iyo federaalka waxay qayb ka tahay programyada wasaaraddu waddo. waxaan rabnaa inaan meeshaan waxaa ku qoran barnaamijka la yidhaah dib u heshiisiinta. inta badan waxaan u malaynaa intiina waxaad maqashiin dib u heshiisiin oo waqti dheer laga yaabay inay qaadatay dhegihiinuna maqlaan, laakiin barnaamijka qaran ee dib u heshiisiintu hal ayadoo qur-aan oo meesha ku qoranaa soo koobee oo leh dad ma bedelo dhaqankooda ilaa ay inallaaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim, ilaahay qoomna ma bedelo ilaa ayaga ay nafahooda bedelaan. annaga waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay haddaan nahay bulshada reer galmudug oo intooda badan lagu tiriyo inay dad markii la fiiriyo dadka kale ay violenceska iyo ay u badan yihiin, inaan bal nafaheenna ka bilowno inaan noqonno dad nabadda ka shaqeeyo. waxaa la yidhaah qofkii nabaddarrada ka shaqeeyo
نبضنا كشقي كرا مركينا نبض كشقينا ونبض كبابنا دبيشين توعين نبض لغوة نولادو سيراد شدو وقدوميها أورك هوانك عاصمة الجلمدوك وحاي هوستا كحريضي إن هوانكو أيهين كوا أجهرية كشقية دبيشينتا وقت كستنا ايديار ويهين إن أي بحيان وحكستا أو إصلاحين تبلشدا أوناكسن annaga dumar hadaan la dib u heshiisinta ka soo dhaweynaynaa horena waa u soo dhaweynay haddana waa soo dhaweynay waan u gogol xareynaa hadii aan hadda ragu nala dhayeynin annagu nabadaan u hoggaamin aan u gaansanahay gogoshaan dhigayna dawlad baan rabnaa nabadaana deeqda qabiil lama deeqo qaran baan deeqo wax kale ma deeqo dumar ma aha waxa wax kale jiidanaya waa inaan rag inaan rago annagu gogoshaan u bisilna nabadaanu bisilnaa dagaalka walaalaheena Soomaaliya dagaalayaan caawa gabar Soomaaliyeed oo sataabanay laba gabar Soomaaliyeed oo san dabar jab ku ahayn laba dagaalkana waxaan ugu baaqayaa walaalaha dagaalayaan dhibaato moogiyo walaalahan baa ku dhacay waxba kale heli maayo nabadaan ugu baaqaynaa walaalaheen haystaayeen dhigoodu dhig musulna kala ahaa Hassan Sheikh Abubakar Shabelle TV Dhuusamareeb